بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kusoo dhawaada mar kale iyo channelkeeni ahaa toosinta garaadka iyo barashada xikmadda iyo ismahan qaliif cali mar kale idin sida wax tayo leh oo qalbada u roon. maanta se waxaan ku soconaynaa guurdoonka oo garab u baahday ay ismahan halkan gargaar idinkaga fidinayso. waxaan ilaahay ka rajeynayaa in uu i waafajiyaa alle wax wanaagsan ee xaqa ah carabkaygana soo marsiiya awoodda asaga ayaa iskale allow i waafajiya xaqa iyo kheyrka. waxaan maanta xalqadeenan qaybta koowaad aan ka dhigaynaa guurka wiilka dhalinyarada ah iyo gabadha dhalinyarada ah oo guurdoonka ah. soo dhawaada habar yar iyo eedo. waxaana idin leeyahay guurkiina marka ugu horeyso asalkiisaba waxa lagu aasaasaa daacad, waxaana kow laga bilaabaa niyadaada. niyeyso wax wanaagsan, niyadda ayuu guurka ka bilaabmaa. marka hore niyeyso suu ilaahay wax wanaagsan kuu siiyana adigana wanaagsanow oo ahow mid daahira oo daacada oo taqi ah, alla ku xiran, nadiif ah, aan xumaanta garanaynin iyo qiyaamada, rabana in uu gaaro guul nolosha adduunka iyo aakhiraba, raadinayana qof uu nolosha la wadaagaa. sidaa awgeed markay ujeedadaadu ahaataa mid wanaagsan, adiguna ahaataa mid wanaagsan, aanan ahayn mid xun oo wanaag raadinaya, ama aadan ahayn gabar xun oo nin wanaagsan raadinaysa, ama wiil xun oo gabar wanaagsan raadinaya. wanaagsanay iyo wanaagsanow idinka oo ah allahna garab weydiisanaya waxa wanaagsan, niyeysanayana waxa wanaagsan, markaas ayaa waxa wanaagsan kusoo raadsanaya, markaas ayaa waxa wanaagsanna kuu imaanaya oo kusoo doonanaya. xagee marka wanaagaaga ka fiirinaysaa? ma qur-aanka inaad akhrisid kaliya? maya. ma salaada inaad tukatid kaliya? maya. marka ugu horeysa waxaas dhanba waxa ka weynba waa in aad qalbadaada daahirisaa oo la timaada qalbi nadiif ah, si ilaahay qur-aankaaga aad akhrinaysid salaadaadana kaaga aqbalaa. hataa qof qalbigiisa nadiif yahay xumaanta iyo fisqiga, fasahaadka, zinada, xasadka, isku dirka, dad kala geynta, maseerka, dulmiga, dad dhibaateynta, kala jeedista, kala qiyaameynta, gidii ka xorey qalbadaada. wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeedba, habar yar iyo eedo, walaal iyo walaalba, soo dhawaada aba iyo aboobaba, soo dhawaada da-dii rabtaba ha ahaadaan. halkan waxay ismahaan idinkaga soo gudbinaysaa waa doorashada guurkaaga. fur dhagaha, waxa ugu muhiimsan waa adiga, ma aha guur inaad guursatid noloshaada inay ku hagaagayso. noloshaada ma aha inay ku hagaagayso inaad guursatid kaliya. noloshaadu waxay ku hagaagaysaa in aad adiga marka hore is soo dhistaa, kadibna kala garatid dadka. marka adiga isbaratid kadib ayaa dadka baran kartaa. marka mar rabo fiidiyoyaasha inaan aad idinkugu dheereeyo. qaybtan halkaas ayaan ku ekeeyey. qaybta labaad la soco. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.